دكتور علي معه يا وحور الكعيدة وقبي أقولي يا مساكين كنا المجال ده جروين وريا يا سمير محمود علي يا وربحين تاسيه جروين ناقص ودري deeqdan dharka ah waxaa gudaha magaalada Garoowe lagu qaybiyay qayb ka mid ah caruurta agoomaha waxaana lagu talagalay inay kaga qayb qaataan farxadda maalmaha Ciid ul Fidriga ee nagu soo beegan caruurta deeqdan loo qaybiyay oo aad u faraxsanaa waxaa qaybtood laga kala keenay qaar ka mid ah goobaha barakacyaasha ee ku yaala magaalada Garoowe deeqdan dharka ah waxaa bixiyay dhaqtar Cali Macu Aways oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo xilligan ka howlgala gudaha caasimadda Puntland isagoona kula dardaarmay dhakhaatiirta iyo ganacsatada inay isaga ku daydaan ilmaan oo agoonta ah oo maanta inoo yimaadeen oo aan jecelnahay inaan ka farxino ciidda fidriga daraaddeed ummadda soomaaliyeedna meel kasta ay joogaan waxaan leenahay kulli caam biantu bikheyr baan dhihi lahaa ciid mubaarak meel kasta ay joogaan ummadda soomaaliyeed waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sanad walba siday suurtagal inoogu noqoto inaan ummaddan maaragtii ee u baahan annaga noo baahan iyo intii wax haysata waxaan tala ku siinayaa ama lacag ama dhar ama wax allaala waxay karaan ama ay kari karaan inay ummaddaas wax ku taraan sanad walbana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ummaddan ee agoonta ah oo meeshan joogta hadda inaan siino dharka ciidda ah inaan ka farxino sidii kuwa oday iyo qaba oo ay lacagta haystaan oo ay ku farxayaan maalinkaas ay qaadan karaan dharka saa daraaddeed waxaan aad iyo aad ugu farxaynaa alxamdulilah ilaah baa noo suurageliyey xamdi ilaah baa iskale marka waxaan rabaa ummadda inaanu sheego inaan annaga inagu daydaan weliba dhakhaatiirtan leeyahay hanagu daydaan annaga iyo kuwa wax haysta ha siiyeen dadkan ha siiyeen hadday karaan lacag ha siiyeen hadday karaan dhar ha siiyeen hadday karaan cunto ha siiyeen wax allaala nin walbaaba wixii uu karo ha isku dayo maaragtay ninba intuu karoon yahay inuu taageero uu taageero siiyo marka intaasaan rabaa inaanu sheegnaa qaar ka mid ah waalidiinta caruurtooda loo qaybiyey dharka ay ku ciidi lahaayeen ayaa u mahadceliyey doctor Cali Macu Aways waxaan u mahadcelinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba doctor Macu oo nuugu deeqay dharka ciidda iyaalka noo siiyey waxaan ugu mahadcelinaynaa doctor Macu oo maanta ilmaha agoonta oo ciil tiray oo maanta ciid dharkii ciidda ahaa siiyey ilaahay lacaadkiisa lacab ilaahay kama geliyey inay umadalan inay saas ku wada fiirsadaan agoonta in loo daryeelo maanta aan ugu mahadcelinaa isagana ilaahay hortiisa kheyr gadaashiisana kheyr baan ugu rajeynay waa u duceynay maanta ilmihii agoonta ahaayeen oo ciid la-aanta ahaayeen oo ard bixiyey oona ku duceystay waa sanadkii shanaad oo uu ka qayb qaadanayo doctor Cali Macu Aways ciidsiinta caruurta agoomaha ee ku nool Soomaaliya Samir Maxamuud Cali Telefishinka Somali Cable magaalada Garoowe